العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لا إله إلا الله من غير له تكبع روحا الحكم iyo kusheenadiisa iyo xogaynta iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka bacdi anigu marka hore wasaaradda diinta waqaafka oo aan muddo dheer hadda ilaa toban sannadood inka badan aan xogaynta dadban ama waxaan ujeedaa la taliya dadban aan u ahaa waa la shaqeynay wasaaradda dhammaan fadhiyadeeda kala duwanna aan ka soo qayb qaatay guddigii manajka malcamalaha dejisayna aan guddoomiye u ahaa aniga iyo halka waxaa ka fadhiyaa sheekheena sheekh axmed tayib labadayd baan ku dhex jirnay. Wasaaradda muddo dheer baan la soo shaqeeyey ka aqoon baan u lahaa dheeraada kalsooni weyn baana aan wasaaradda igu qabtay oo saas darteed baan mar walba fadhiyadeeda ku kalgeli jiray. Marka intaa ka imaado wasaaraddu iyadoo u xil saaran runtii shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay xaqiijiso in aan diin kale lagu fidin karin waddanka islamarkaana inay ka hortagto dhaqamada ka baxsan diinta islaamka oo ay diyaariso imaamyada masaajidda iyo koruqaadida wacigooda iyo fidinta diinta islaamka iyo inay hirgeliso islamarkaana hirgeliso malcaamada qur-aanka kariimka macaahida diiniga ah qur-aanka xifdigiisa iyo goobaha shareecada lagu barto inay taageerto dhisidda iyo meelmarinta malcaamadaha mideynta manaahijta macaahida diiniga ah iyo qaybo farabadan oo kale oo dhexeer nidaamyaha ugu yaalla. waxaa noo qorshaysan insha allahu tacaala in aanu biidnillaahi tacaala sanadkan cusub haddii aan halka nagu ansixisaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadi doonno dadaaladii hore ee wanaagsanaa ee wasiiradii inaga horreeyeyna ay runtii ka tageen halkii ay joojiyeen annagoo si hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay ugu shaqayn doona qaranka. waxaanu kobcin doonaa xoogga saari doonaa shaqada iyo shaqaalaha iyo xidhiidhka wasaaradda ay la leedahay wasaaradaha kale ee caalamka islaamiga ka jira. waxaanu diyaarin doonaa oo aan idin kale idinka martin nahay shuruuc badan oo aan u baahan nahay oo ay ka mid tahay xeerka zakada iyo sawafanka qaranka oo annaguna aanimka siyaasaddiisi diyaarinay intii aan joogay. waxaa kaloo ka mid ah xeerka waqafka oo iyagana loo baahan yahay siyaasaddiisii iyo xeerkiisiiba oo annagu aanu siyaasaddiisii diyaarinay. marka waxaan kaloo insha allahu tacaala noo qorshaysan in aanu baahida jirtaa xagga marcaamadaha gaar ahaan dhinaca miyiga in aanu dhisno oo aanu baahidaa ha qabtirro iyo masaajidada
waxaan ugu aan insha Allah taala dabacsanahay inaan rukniga aan saddexaadi islaamka rukniga zakada inaan zakada ururino oo aan wacyigelin ballaaranna ka horeysiino isla markaana aan hadhow reer qaybino taasina waxay muddadii 2015 baa la aasaasay oo xeer madaxweyne ku soo baxay komishan qaran laga dhigay oo ay shaqayn weynay hadda wasaaradda lagu soo celiyey waa waax ka mid ah laakiin insha allahu tacaala waxaa asbaabaha afarka lu gelisnay ee la shaqayn weyn waxa noo caddaatay inaanay zakadu lahayn xeer qofka qabanaya haddii uu qofku diido taasina markaa waxay ku baahan tahay golihii imanka aanu ka codsanaynaa inaa hawshaaka hawlgashaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay gabagabadii 8 waaxood 1 koobaad waxaa la yidhaahdaa 1 awqaafka talabaadna waa 1 qadwada 3aadna waa 1 maamulka iyo lacagta 4aad 1 qorsheynta 1 5aadna waa 1 horumarinta dacwadda iyo tacliinta 6aadna waa 1 sakada iyo safarka qaranka 7aadna waa 1 xajka iyo cumrada 8aadna waa 1 xuduudda shaqaalaha iyo aygiida 8aadna waa xagga ka kooban tahay mid walibana waxay leedahay qaybo kasii farcama ilaa 1540 xafiis ayay ka koobantahay wasaaraddu miisaaniyadeedana waa agteen oo miisaaniyadeedu way kooban tahay waxaanaynaynaa inaa iyadana aad dib u heli doontaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan codsanaynaa insha allahu tacaala sidaa horeba loo codsaday in cidii munaasibka ku ah madaxweynu raggaa uu soo qoray oo dhan iyo hablaha oo golihii ama kabinetkiisa usoo qoray oo aan u arkayna inay yihiin dad mudan inaa isxisaan maadaama qaybihii qayb waliba oo idin ka mid ay soo gudbisay codsigaas waana ku mahadsan tihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.